تاني سنت كي لبدي يكون يكوب يتبان كي مركي ومدحوينها تركي الرجب داي بيردقان بوغضي مقالة مقدشو وحاسيحو قيسان يحرير كودحة يدولة دحا صوماليا يحكومة دانكرا وحانا تاسيا حرسي داين تركيو ودين عيبا دانكا تاغير صوماليا ويكمي تهي تاغير دقالة ديق وحبرشا يتببرا دا عيدا مدا أرضي بدن ايا چامع دحا دالكا تركيو كحلي وحبرشا لعقلا آنا بلسيقار كمي دا ايا فرصة دحا سوار كمي تسهلي كرتا إناي كغسي بحان دالكا سيسي ايوغو تاريبان قارد دا يوروب mid kamida ardayda Soomaalida ee deeqda waxbarasho ka helay dawladda Turkiga balse magaciisa gaabsaday ayaa sheegay in qorshihiisu uu yahay sidii uu Turkiga uga taariibi lahaa ardaygani oo wacayay dad ay asxaabihiin oo horey u taariibay haddana ku sugan Yurub ayaa waxaanu ka wareysanay wadooyinka loo maro iyo qaababka loo taariibo waxbarasho ayaan dalka ku soo galay balse maalmahan waxaan rajaynayaa sidii aan uga bixi lahaa oo waxaan rabaa inaan aado Yurubta lagu siyaacayo sababtuna waxa ay tahay mar hadii ay nolosha qabad ka timaado dantu waxay kugu qasbeysa sida aysan ka fursanaynin inaad ku dhaqaaqdo ayuu yiri ardaygaasi waxa uu sheegay in hadii xataa uu barto turki waxa uu sheegay in hadii xataa uu wax ka barto turkiga dibna ugu laabto Soomaaliya ay adag tahay inuu shaqo helo taasina ay ku dhalisay in uu nolol u raadsado dalka Yurub qaar badan oo kamid ardaydani oo dib u maray helitaanka deeqda waxbarasho ayaa sheegay in markii hore ay moodayeen in ay wax baran karaan gelina ay shaqaysan karaan dalka Turkiga waxay is qirsan yihiin fursadaasi inay beer dareeyeen Cabdirashid Maxamuud Maxamed Cabdirashid Hudhud Television ka caalamiga Star TV